dhawaada channelkeena Ixsaan. Maanta waxaan ka hadlaynaa noloshu waxay bartay. Qofku waxa ugu qaalisan ee uu haysta waa waqtiga ee hagaaji waqtigaaga. Noloshu waxay bartay shay weyn waana tareenka. Tareenku ma suga cidda soo habsaanta. Adiguna ha sugin fursadaha nolosha ee ka faa'iideyso. Noloshu waxay bartay aamuska. Intaad in badan hadli lahayd adoo aamusa oo wax badan sameeya dhanta. Noloshu waxay bartay ixtiraamka. Ixtiraam dadka waa lagu ixtiraamin oo dadka ha iska kibrin. Noloshu waxay bartay internetka oo saacado badan la fadhiyaa oo dadka kula fadhiya ka fogeeyaa ma xalinayo dhibaatooyinkaaga laakiin mid murugisan ayuu ka dhigayaa. Noloshu waxay bartay qofka in badan seexda warwarkiisu uu badanayaa guulihiisuna way yaraanayaan. In badan ha seexan in badan shaqee. Noloshu waxay bartay ahow qof guuleysta oo eega dadkii hore waxay ku guuleysteen wadooyinkii guulaha u mareen kadibna aduu hagaajiyo wada fiican samayso saas guul fiican u gaadhid. Noloshu waxay bartay inaan qofka kale ku aqbalo ceebihiisa si aan isla noolaano. Noloshu waxay bartay anigoo arkaya inuu khalad sameeyay qof kale inaan iska indhatiro oo aan iska dhigo qof aan arkayn khaladku sameeyay si aan isla noolaano. Noloshu waxay bartay wax badan oo aan sheegi karin laakiin weli waan wada barashada noloshayda. Adiguna waxaan kula talin lahaa inaad barato noloshaada.